أنا ونعكسنا غير تهودنا لحرتاي هل كان وهدود مني أفرار بكدا وطن ورك وجود بي عالم كا وحن ما تقصو قادن دونا إثيوبيا أو كل جوريسو حاجة وكل سعطة تقصو قادن دونا ده قالوا بدا هدل إثيوبيا كجرو أبي أحمد الله شجينو زعزلو يقرب من دو عنا قوتين كوان جبيسو هل كاس حالة إثيوبيا بقول من دونا إن جودها سمالي هدان تقننا إيه جيبوتينا وحلي هاي هذا مدو حقصو قادن دلك جيبوتي شرق ولا أدو هل سعي ملقيا أسرع إيه اسماعيل عمر قيله وقصو قادن دونا إشركة وتشي قرن وما لسه دحات قلي ولا اسمر الله يه برامج كحول السكر صاحب فرقد فرقد برامج كسر دوب سلطان قوري هذه أدب ما حدثنا تحسيده وكله وحنو ما حد علينا إن أبو شوين تسوى ماليات مال والبو أي دوري ذاك الجوجا وحنو قوار مرينا إن حالة ده إثيوبيا إثيوبيا وحلي وكلا سعتا مامل أي وكلا سعتا دجال ذي واسك سعدا أبي أحمد قربي يقول جن وحليهن إلا وإلا عن قوتنا الوسارة قمات الشعب كذا يجوز بالحقيقة وحمر يعني إنه نحمر هرتا وحويا إثيوبيا وي ولا سعتا وين كلا سعتا إثيوبيا way wada socotaa oo nimankan oromada ee haatan xukunka haya waxay isku dayaan Ethiopia wada socota in ay xukumaan oo gacanta ku hayaan wayna kala socotaa oo nimankii abasiiniinta looran jiray oo muddo hadda 6 sano iyo waxana xukunkii way ka maqan yihiin oo waa nimanka ugu faraha badan ee qaska ku wada way Ethiopia nidaamka siyaasiga ee Ethiopia lagu maamulo waxa qayb ka ah gooniyo nidaamkan kareysadaha ayaa qayb ka ah waxaa dareemi karaysa marka meeshaasi markii aan tusaalahan aan tusaale u soo qaadano ee Ethiopia inayna Ethiopia dhaqan inay jirin waxa la yiri waa markii koobaad ee Ethiopia siyaasad ahaan way ku kala tagi jirtay ama siyaasad ahaan way isu diidi jirtay laakiin Ethiopia waxa la yiri waa markii koobaad ee qarniga 20aad ay kanisadihii ama dhanka diimihii ay ku kala tagaan waxaa la socotaa sanadkii aan soo dhaafnay ee 2022 ilaa 2023 waxaa jiray isjijiid xoogan oo dhanka kanisadaha in badan baan halkan ka waramay ee nimanka oromada waxay dhahayaan hadaan anagu Ilaahay baryeynay iyo hadaan Ciise ma garanaysaa Ilaahay ka dhaganaynaba anagu afaan dhuftey iyo oromo ma wax ku barinayna oo kanisadahana lagu maamuli meesha amhaaro maxaan ku dhahay 1400 sano afkooda ay wax ku baryayeen ama ay ma garanaysaa ku maamulayeen dalka Ethiopia hadaba halkaasii waxay noqotay arrin weyn oo lagu kala tagay markii qoladan ay dacwo dhanka Roma iyo wadamada ma garanaysaa inta badan taageera sida Ingiriiska iyo wadamada hadda Ethiopia taageera marka ay qoladan ay tagaan iyo Mareykanka qoladii oromada Kristanka iyaguna way tageen iyagu af oromada iyo hawshooda iyaguna wata marka Ethiopia macaadiinta bay ku kala tagtay waxay ku kala tagtay afkii bay ku kala tagtay dhaqankii bay ku kala tagtay siyaasad ahaan bay ku kala tagtay hadda waxaa jiray maal dhawayto wala gawaakii booqday barnaamijkeena horena waan kaga hadalay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Abiy Ahmed markuu tagay hadii bay ku soo maqal yahay wala ga markuu tagay wuxuu sheegay in oromada halkaas way ka xaraaqeen qoomiyad amhardu ee gooni ay si weyn uga xanaaqeen in oromadu chaaniskan maanta looga baahan yahay dhalinyarada oromada ay ka faa'iideystaan waa markii koobaad buuri ee xukunka oromadu ay qabato war inaga majority Ethiopia ka war inaga maanta Ethiopia leaderka war inaga maanta Ethiopia saan doono ma garanaysaa u maamulaya war dhalinyaro tababar qaata war dhalinyaro isku duubnaada war dhalinyaro mucaaradnimada iska daaya maca awel ee bu farin adag u diray waa mid ay ka xanaaqeen baa leeyahay siyaasiinta amhaarada iyo mid awel horeba farakumuun ahayn maxaan ku dhaatig reegay laakiin siyaasiyiinta amhaarada mid aad u xanaaqeen wey marka Ethiopia ku dhaqan ma jirto Ethiopia 70 luqadood oo kala duwan baa laga hadlaa amhaariga laakiin midayn hayo amhaariga ahaa luqadda international ka Ethiopia looga hadlayay oromadaana soo ikhtiraacdo tiri caasimadina fafinni baa leedahay luqadda Ethiopia looga hadlayana waa luqadda oromada ama wax lagu qoraayo hadii kale english noogu bedela marka Ethiopia ku dhaqan oo maanta la dhigi karo wallahi Ethiopia waxaysan ma ay jirto waxaa jirta barnaamij aan maanta wada kaga hadlay keenii hore oo Ameerika ama iyo wufdigu hoggaaminay markay Addis Ababa soo gaareen waxay la kulmeen maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo wax alaal wixii adu 19ka maamul ee dalka Ethiopia ka jiray ayay la kulmeen sax maamuladaasi ay la kulmeen qolo walba waxay u sheegeen oo ay lagu yiri warbal soo gudbiye wada jirki hadda diideen bal qolo walba sida Ethiopia ama lagu badbaadin karo hadii xataa kala go'timaado in Ethiopia ay kala googoodo qaabka qolo walba la qumo qolo walba waxay soo qoratay in awooda ayada la siiyo oo bari ka maalan xataa hadii ay u codeeyaan inay gu'i karaan inay gu'i karaan oo dhibaato ayna kala kulmin dhanka federaalka marka waxa weeyaan arrimaha haatan maanta la ururinayo war Ethiopia
وذا شوق ويدي سيدي بي سي سلمي اي كو كلتي كرتاوي وحا اه رجل بيتكو مانت ارورنا يا مركا بلون اغان دونا دقال دي فانا ايو يتقريقو ايقنا بودقار او طبان ها ايقنا ويسع لان فانا هاتو حيلا دهي هاد كهر هادي ابي كوسو مقولي هاي ان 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 كود غالبين ميغ كود غالبين هاد عاصمدا ايا نو تورينا عاصمدا او تورمينا وها وي دشيكه يا بي ام كاس قبسن بينين ماشي لو مغعابه ادي سبب اجاد يعني وما صدى فرقد ان توبيا حالده وحالس مدوينك لسو دافن وحال شيغيا ان دمع كبحسن توبيا ابي احمد ولي هاي سيده انه بد كهلو سومالي الاتري اي كينيا هادنا ان تي جيبوتي وقن علي اي جيبوتي نوي كلا سوقلان سياد رد وحان املينا ان ايتوبيا اي جيبوتي نكلا غوري دونان مودوين كلا سو داف ابي احمد خو بلاوي ان دكد بربره واخ كلا سو دغو ان حدا وخا ليه بي بي وول اي لو رجينا دكد غرعد كدبنا وخا ليه وخا لو سمين دنا ودو غودها ايتوبيا تكتو كسو باخد غرعد ارد اسمح غول تاي ولو ددك ديغانكا اي ليهين انغا دكد دسنا ري بولان مانا لا سين كار امارات اي دي بي وول ارد اسمح غول تا سعيد ان شيس كولا غلاي دي بي وول اور ليه دكد لو رجينا ان ايغون اي دون ان ايتوبيا كريان ان نوغلي رادو ان امارات هورتا اماراتكو ان بدو وان كهدلاي وا ادو امده سومااليد وي اماراتكو وا ادو ودمده يريركا اسلامكا سدا يمن ليبيا السودان ودمداسو ايدل بورت اماراتكو ادو كو ياهي سومااليدنا وا نمبر 1 با لكن هذا كور بانو كهدلا وحانا ور سومااليدو لبينتي با كدماتو دد ان واخ غل اهين اما ملغا اهين با سومااليد او سوهاريو اماراتكا اماراتكا شلمدا اما 2 مليون ام 3 مليون دولار او سينايو ايي واخ مودهايا لكن قرن نمدودو iyo dalkoodiiba baabeenayaan dakada garacad dadka shacabka reer Puntland ma dhistay maadaama dhisteen oo ayagu ma garanayso qorshahoodu uu nooca yahay in maanta imaraad inta lagu wareejiyo imaraadkan uu ka sii kareey Ethiopia oo wax waxa weeyaan aqalku diidahay oo ee imaraadku sideedaba meel uu galay oo uu xeer ka keenay waligaa lama arkin Saciid Cabdullaahi Dani baan saaxiib la ah reer Puntland waxyaabaha hadda Saciid Cabdullaahi Dani ay u soo xuliyeen waxa kamida la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga laftigiisu fara badan ay ku gudan yihiin marka ummada Soomaalida horta halkaas wax weyn ba dhanqariyo weyn ba yahay halka ya ka taagan dhanka Ethiopia hadaan fiirino Ethiopia waxay isleedahay khilaaf gudahaada iyo dhibaato fara badan gudahaada ka jirto laakiin mar hadii Soomaaliya maamulana ay ka jiraan oo maamulo adu kala qoqobtay sirdoon fara badan iyo kala shaki fara badan iyo ummada Soomaalida la isku diro iyo magaranaysa qabaalka Soomaalida la isku hubeeyana arrimaha aad magaranaysa in badan oo 30 sano aad soo waday wallahi waad ka faa'iideysan kartaa oo danaceedu ma uusan dhamaanin arintaasina waxa uu sahlay dalka Djibouti oo inta badan u luqabanay siiba maxaan ku dhaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa oo u luqabanay Ethiopia inay arrimahaas ay ku dhirto Ismaaciil Cumar Geelle uu luqabanayo muddo dheer ay u magarnaysaa arintaas sameeynaa marka waxa weeyaan Ethiopiaanku ma istaagayaan mana magarnaysaa hawlahooduna waxa weeyaan hawlo istaagaya maaha waana arki doonaa mustaqbalka waxa uu ku dambeeyo aad iyo aad ma santa farqad aan barnaamijyadeena oo badan yihiin markaan aadno gudaha Soomaaliya waxa la leeyahay in xaaladu waa si ka sii dareysa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa kulmay magaalada Djibouti ninka lagu magacaabo Aadan Madobe maxay marka ay noqonaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aadan Madobe ay ku kulmaan guddiga gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya inay ku kulmaan magaalada Djibouti isla markaana ay falanqeyn ku sameeyaan in waxyaabaha qabsoomay iyo dastuurka qaabka loo dhameystiray iyo shirqoolada laga filan karo maxay kula taa farqadu horta gooniyo walaale waxa weeyaan arinta meesha taala Ismaaciil Cumar Geelle in badan baan ka hadalay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan idhi waa waxa weeyaan waxa jirta saaxiibka qarsoon waxa la yiraahdaa jirta laakiin sidoo kale waxa jirta cadawga qarsoon waxa la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa cadawga qarsoon ee Soomaali ay leedahay siyaasinta Soomaaliyeedna waxa weeyaan nin magarnaysa inta badan iska fahmayaan ma aha hadda Aadan Madobe oo aan la soconno inuu ah inuu yahay madaxa mooshinada ee dalka Soomaaliya xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladii soo maray ninkani nin qaranimo Soomaaliyeed iyo wuxuun ka turjumaya ma ahaan iska masiibo awey maadaama uu nooca yahay waxa dhacday in magarnaysa ninkani uu soo istaago ninkani inuu soo istaago oo uu yiraahdo hadii abey ku soo magul yahay wixii uu lacag ah ku shubada ahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga markay isla soo noqdeen wada socotaa oo waatan shalay xataa ka hadlinay lahayn baasaboorka xataa diblomaasiga ah ayaa magarnaysaa wuxuu baa ka yahay maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho dhowr bal lagu waxaynaya marka dhibka ugu faraha badan Aadan Madobe kowka ah Ismaaciil Cumar Geelle hadda markuu yeelay waxa weeyaan sidii doorasho qof iyo cod looga hirgelinayo dalka Soomaaliya ayaa lagu shubayaa ninka lagu magacaabo Aadan Madobe iyo shirqoolo kale oo magarnaysa dalka Soomaaliya ku wax marka Aadan Madobe waxa u daran dhadhamada
ده ماذا أدرن وحاول أدرن وح يرى مجرنا يساي أن معنا لهين الله تورا أدرن مرك هرت قفك وقفنا عاسو كله مرك كل الشرق الله ده دلك الصومالي لون مليج تشري وبعد إسلامي هاي قيد بيكت هاي مويان وحد وسكر دين هاي أو كلا وين وسكر دين هاي مجت اسمعين عمر قال لك وصو أخريه وما تصومالي يقول جد بهجر دام هذا الوهي لكن سيد هجر دام هذا الله وهاي محن كل هاي وما على لا وحوي وحنا ويخد بدوتها وما تصومالي ده وهجر بدوتها أن فرقت أدي هذا معصم تاعي أن شرقولا دفر بدن أيك جرو أن سومالي دنا ودهم البوا حكوس سكوتي يعني كل يردو سلام كان هو هجردامي وحمام القول ده فرع بدن لو سمي وأن سومالي ماذا حصلك شو قرمز مدو أن جيب السوان سومك عود مركلة واللي يسكم الجرا يوسي شقين دنا أن حالات دنا سومالي هو أكرن تاعي مرة بدولة تمادنا شنسن أما فرسانو أي اللو قوانا يا مام القول ده لو درا كده من دولة دو مركز هالك سكوفشل مسا هذانا أفرسانو كارل كينا نعصب الكينا yan ila ma raasay noqot Soomaali walaa ka gudbeena in gudaha magaalada Muqdisho waxa ka socda shirka golaha wadashiga qaran waana la isku maray la yahay dadka aan wax isku sarmo golada doorashada laba sano hana la siiyay waqti ah si madaxweynaha uu la dhacno madaxweynaha wuxuu leeyahay maya waana mandate-kiina uu dhamaaday aan hal sano in siiya kadibna doorasho qof cod ah qabtaan bal maxay kula tahay fargooda maxay ku dabayn kartaa arintaas ee wallahi horta qolada maamulada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya labaduba way iskhayaama yar oo hadda korbaan ka hadalay ee madaxweynuhu wuxuu doonayaa in magarnaysay doorasho qof iyo cod ay la qaataan ayaguna waxay doonayaan in magarnaysay isku mar ay dhacaan oo loo kordhiyo maadaama sanadkan gudihiisa inta badan ba ay madaxweynadkood ay ku wada egihiin marka arinta horta waxa weeyaan tid footid waxay dhigi jireen qori qori ku taag waana la isgaarahayaa waana xad mudayn la soo dhool lacadeynayo laakiin anigu waxaan dhilaha intooda badan halka way naga dhageystaan waxaan dhilaha warumada Soomaaliyeed ka hormariye danini danihiina ama xukunku jacaylka ha noqdo ama magaranaysa dhaqaale urursiga ha noqdee waxan waxa weeyaan akhriya adduun baxsa waxa weeyaan taariikhda ku qoreyse akharna waxa lagu xisaabtamaa adduunka taariikhda ku qori ama maamul goboleed ah ama madaxweynihii guud ba ah laakiin danta ummada Soomaaliyeed ka hormariye ummada Soomaaliyeed aad u badan bay leedahay ummada Soomaaliyeed muddo 30 sano ay burbursaneen ummada Soomaaliyeed infikaag ay waxa ku dhacay magaranaysa ay wax badan ba ku dhacay marka anigu waxaan dhihilaa wax badan isbedela ayaa la idin ka fadhiya waxaan weeyaan isbeddelkuna umada Soomaaliya 30 sano la dhisila yahay waxa weeyaan waxaasi hagaardama far badan ba ku jiray taariikhda markii dib loo akhriyo ninka lagu magacaabo Goryeo imbaraadoriyihii waweynaa ee dunida Soomaari qaar waxa jirtay 2 sano gudahood lagu dhisay ba jira oo dunidu idil ka taliyay ma ciidan ba ma dhaqaala ma maxaan ku dhan walbaba masir doon ba waxa jira imbaraadoriyada waxa la yiraahdaa wadan kaliya ma aha waa qaarad idil dawlad ka talisa weey markaa waxa weeyaan umada Soomaaliyeed ee dawladna aanta loo dhisila yahay labeenti umada Soomaaliyeed ba dhibatay wadaneedii ba dhimatay waxa dusha soo maray dad ma garanaysa ay ka fakaraya maxaad cunta maxaad liqdaa iyo maxaad fuushay dad ma garanaysa umada Soomaaliyeed u daneynaya oo doonaya ma garanaysa umada Soomaaliyeed inay horumar gaadho anigu ma arkay inay maanta hoggaanka u hayaan ama maamul goboleed ha noqdo ama ka u koraya ha noqoto anigu waxaan dhihilaa war taariikhda sharafka iyo irdiga iyo nasabka iyo waxa aad doonaysaa iyo wanaaga aad doonayso waxa weeyaan waxay ku jirtaa inaad ummadaada la danqato ee inaad af macaan ummada u sheegto xaga kalena aad ka daldasho taas waxa weeyaan waxay ka mid tahay munaafiqnimadii magarnaysa Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam uu sheegay ee waxa weeyaan qofka munaafiqi idha hadatha kadaba wa idha aahada khalafa ahay magarnaysa haduu wax balan qaadana oo khilaafi haduu sheekeynayna been ku sheekeyni ayaad dhamaantood ku wada sugantihiin marka arimahaas aan waxaan dhilaa laga maartay halaga gaabsado waxaan xasuustaa nin baa iga sheekeyay oo inta badan Soomaalidu way wada ogihiin ninkii lagu magacaabo jiray Allah uu naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay Aadan Cadde Aadan Uthman Aadan Cabdulla Uthman nin wuxuu ahaa wadani abu ahaa nin aad magaras u dal jacayl buu ahaa nin xalaal meerada buu ahaa waxayna ka muuqataa awladiisa way ka muuqataa sida markaas uu shaqeysanayay sidoo u shaqeysanayay iyo qaabki ahaayeen awladiisu kuran kortaa loogu karin jiray mushaarka uu ka qaata madaxtooyada ilaa waxa xalaal ku akali waa mushaarka mushaarka uu madaxtooyada ka qaato oonguna iyo wax kale lahayn ayuu dhihi jiray dabka u saar islaantii uu dhihi jiray magaranaysa marwadi Allah uu xariste ayuu wuxuu dhihi jiray marway walaal mushaarka abu xalaal noo ahay magaranaysa mushaarkaas kurkurta dabka u saar baabuur iskuulka ku tagaan maynaysan sida iyaga kale ay u lugayaan bay u lugayeen wax taarget gareynayeen ma jirin barkay maxaa loo taarget gareyni waxba ma haystaan wuxuu dhacay ba ma jiro midba wax iga sheekeeyay maalmaha kamida ayaa wuxuu yiri bangigi maxaan ku dhahay dhexe ee dawladda Soomaaliya waa bangiga national bangiga ee Soomaaliya ayaa wuxuu yiri Aadan Cabdulla Cusmaan oo madaxweynihii oo socda baabuur yar buu wadan jiray gaar ahaan suksuka oo balaaga wadan jiray iyo wadan jiray magaalada Muqdisho dhex wadan jiray waqtiga dagaalada xataa ha wax magaranaysa ee la hadlahay wax wadan jiray wax dilay toor ma jiray
بنانكا انتو صادقي انتو بنانكا صادق تو بنانكا صادق تو بنك صغر مكو بنك صغر وصفكي غير وحو غير اسوء بحو غير صفكي صفكي مكو صفكي غير وصفكي مجرزه بنك مجرزه يا كيكا دمبي باك مكو اكيد باك ما حولي وصفكي ها انتو غير مكو هرب برودي مكاسو غلط كمان كيكا كيكا باك صفكي دارا سو مدبك كالغلط او سيبراهي ayo asay wadhayni oo horayaa wadhayni bay roodna santiin uu galay hawshiisa uu bangiga wuxuu ka qaadanay wuxuu dhiganay uu dhigtay uu ka soo baxay marka waxa weeyaan ee aadan abdul usmaan ila yawmuna hada qof kasto cadaaladiisa iyo qaadkiisa inta ninka xukunka ka tagay oo yarwa kaasa Soomaali xukunkiina meesha dadka geysta Soomaali marka waxa weeyaan qof qof Soomaali ah oo maanta markuu maqlay anuu duceeyayna ma jirto وترزق من تشاء بغير حساب ايضا محال وختمي قفكو الهي دورو قفكو الهي دورو سيب بلا وحي ابو ويرزاقا ملكي سو دروسيا قيت هورنا وحال ويري الهي با غانتا كو هيا عزيغا كرامه قفكو دورن اسغا عزيه قفكو دورن اسغا مغرسا ذلنمه يا مغرنسا كو دنبيسيه marka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda federaalka iyo wasiirada بربر كشجرة ين أجنه لصو عنا كشجرة يا مجرنا يساي إن حلال ميرة ديهن أو مجرنا يساي بعشر كوس عنا بربر وحبوبة وقف كستو مامورة هلك ولا لكم جرتوا عزو هلك كرامة لكم جرتوا مر هذا دوني سو تاريخ إنه كحستو مر هذا دوني إن العز يا كرامة يلاتو ومدة حورة هذا النبات قلي ومدة عدالة وهرشة سو مارد ومدوي من راس كمون إلى راس عسير وحضر كيس هذا دلك ندرس كلا إيتوبيا إيتوبيا الغوشة هيو إسكو جنسيل حتى ما تاريخ المركز دي بلو فيريو قاروة كشوتي قاروة حاميين قاروة ساميين وحويان دتك قالا قاونا تكو أخي وحال لوغا حلا تضبعتا من وقال لوغا حلا وحداد ما انت حدك جبوتي ماشا تشكبون تجاه سومالي لان اي كلاو دا تدلك جبوتي حداد اللوكا صوب اللوغا oo af Soomaali aad luqadda ku hadasho luqadda kali laga hadlay waa Soomaali ila maxaan ku dhahay raas Cambodia waxa lagu hadlay waa Soomaali qof kasta waa isfahmaysa luqad kor lagu leeyahay waa luqadan waa luqadi wadanka international ka dadka midaynaysa ma jirto isku midan baatiin isku wixibaatiin isku diin baatiin isku dhaqan baatiin wixibaatiin laakiin waxan hawshan ama garanaysa Soomaalidu inay kala qoqobanto waxa waa la abuuray reer galbeedka abuuray waa la isku diray waxa la yiraahdaa nin qolo ma garanaysa cilmi baaris sameeyayso Soomaaliyeed ba waxay dhahayn bal ka warama cudurkii ku dilahay hadana hadii lagu dhahdo waa ku yahay bal ka war waa dib cudurkii gudub hada tusaale ahaan hadii libaaxiye meel ku xareysan hadii lagu galiyo oo lagu dhaho libaaxiyadaas hada way ku dilahayaan libaaxiyada ku dilahayaa dawo ku ka war adigu xanuunsan hadii lagu dhaho waa dib weyn dib waa taaso dhimo Soomaalida waxa lagu leeyahay 4.5 ee lagu xaynayo waa barnaamij qabiilaysan weyn hadda tusaale aan fiir koonfur galbeed tusaale aan soo qaadanayna koonfur galbeed yaa degan koonfur galbeed beelaha digli midfield degan yar xawayn haye galmudug yaa degan dad baa degan niman ma garanayso habar gudir iyo umad iyo maxaan ku dhahay dudubli iyo umad islaahid iyo maxaan ku dhahay nimankii ahaa ee soo sheeg nimankii kale حس على الخير وكرشة مرسلة ده كاسة دقة ده دارود لما دقة بعد كي كلام ما دقة أبقى عشان ما دقتو وفيرسو مركا نمك عودة غدقين نمك مرحانك أو درد هم دارود حد من المشاس الله يهرو يدقي يدير ندير فر بدن وادقي لكن ما جورت يا كلايا ما جورت يا كلايا إروي وحان كورا وبرنامج قبيلة يسوي مركا وحالي لي ما لزناب وحالي لبالكورا magas wuxuu yiri markii aan xukunka qabsaday ayaa waxa isu hanbaliyay buuri min gista xayla mariyo wuxuu yiri aniga ba aan xukunka ka tagay laakiin mal zanaawiyo mar hadii wuxuu umada Soomaaliyeed aan burburiyay oo dalkii qarannimada Soomaaliyeed burburiyay aniga calan baa i taageenay taala i dhisbuuri mal zanaawo ba ka shakeenay aniga wuxuu yiri mal zanaawo wuxuu yiri hadaan dhinto waxa lagu xasuusataan buuri mar hadaan taan
ما ملقوبنا يدي قبائل أسمي 4.5 نوح أقو قيبي ولقوت كالبح ما هي يعني حرق مرم بان كان لقاية يدوكو نطائق وحصة عدو أمد الصوماليات بها الكاتاجة هذا إثيوبيا هيدي عند 4.5 كدر إثيوبيا 4.5 كدر هيدي فتاة استوت إن كارت أمد الصومالية هذا بعد الرون وهذا قبل قبل الناس كمان إنسان أرمودن وأرمة حلس ما يبغى إن كارت أمد الصومالية بكون عن مركز الصومالي دو سياسة الصوماليات مدركو العك مدركو حرام وحق أمد ترتو أمد الصومالية ندن كمان أن فرقة أدي هذا ما سنت هاي أن برامج كأنه حرجنا نحن تبصو قبل قبلينه ورك الله إرادة نهلكنا يا كداو كداو ندو دنا بيلا إرادة وانيسي قد بندر نحوي وجود بيا مر الله أن حتى أهل الشرق وتشي قرن حتى أهل الحرد إثيوبيا حتى أهل جيبوتي يا قيانة إمريكا سي سومالي ودي جيسو وحصل هلكنا يا كداو دنا برامج شرق غير مل فوقنا قرتي سبسكرايب تا يكومنت كأنه وايدين كا أي إذا سارت هذا ما سنتين إنت برامج كم برامج لما كل مدونه في أمان الله.